sidoo kale munaasabadtaas la mid ah oo iyana lagu xusayay maalinta caruurta Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida uu ku soo waramayo wariyaha warbaahinta qaranka Baydhabo uga soo hadlay Siraj Sheikh Isxaaq munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaasina lagu xusayay maalinta caruurta Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Hassan Fiqi wasiir xildhibaano gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo sidoo kale wakiilo ka socday wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa sidoo kale munaasabada ka soo qayb galay caruur aad u fara badan oo ka soo jeeda qoysaska danyarta kuwaas oo maanta u dabaal degayay maalinta caruurta Afrika ugu horeen waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabada waxaana in badan ay ka faalloodeen ahamiyadda maanta ay u leedahay caruurta Afrika maalinta ciyaal la xusow ana qiirada imaha koobo koro sababto ee mayba koryahay sagaalo nagu agoonge saas ataatan ma insurna inaan ciyaalka daryeelo oo mila rais hormaraya tabarlay waayisana way baa lahaa fursada oo geega ciyaalkan hortay fadhiyay haysan ma aan helna jiray ciyaal badan oo Koonfur Galbeed ha ka barbaari ama ha ka kori oo aan helna inay ku qayb galaan maalintii oo xuquuqdii lahaayeen oo luxisow ciyaalka la askareeyo ciyaalka may boo may rays la garal la tumow ciyaalka may rays oo si xun la dhaqmo walaalada salaatada lahay walaalada ma ay reebo koro shakhsi ma reebo koro lama shakhsi ma reebo koran system iyo dawlad yamay boo haya yaa la dagaalamo korto systemkii dawladdu hoob loo wanaajiyay oo la dhisay oo maare la dhowr la ilaaliyay ciyaalka net system jo iyo nidaam sho hagaagay dadka kale ugu yignaa nidaam sho system shimay buu hagaagay walaaga soo may markaa may sheegaday hoggaan systemka dawladdu oo markaas jiray yamay buu hoggaan kusimaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Hassan Fiqi oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa u hambalyeeyay caruurta Afrika waxaana sidoo kale uu sheegay inay muhiim tahay in caruurta Afrika mustaqbalkooda laga fikiro waad maqleysaan hooyo sagaal caruur ah oo agoon ah korinayso oo haddana shaqadii umada u idmatay inay qabato u diyaar ah ayaa nagu jira macnaha dadka macnaha waxay muujinayaan kartida iyo dadnimada la sameeyo ayaa wax kasta ay ku xiran yihiin waxaan rabaa halka inaan uga mahadceliyo inaan khudbada ku dheeraado ma rabo maanta inaan xusno dhalinyarada yaryar gabdhaha yaryar berrito idinka dalkan hoggaamin doono annaga hore ayaan horaan u sii socdaa dadka bedeli doona mustaqbalka oo madaxdii berrito tusaale ladin soo qaatay madaxweynaha waddanka Brazil oo waddan ka kooban 300 ilaa 400 milyan dadkiisiin wuxuu ahaan jiray caseeye oo kabaha baalashada ah sida wiilasha yar hadda ay sameeyaan oo kale ilaahayna mustaqbalkiisa wuxuu ku soo gabagabeeyay inuu dalka madaxweyne ka noqdo Siraj Sheikh Isxaaq warbaahinta qaranka Soomaaliya Baydhabo Chennai